سماها روحي حوين نعب خيستاهي نيبا معها روحي هبلها نبارك استاهي. السلام عليكم وادي سلام أصحابتها فهم ارتباطاس وجهي هذا واحد وقاري واحد برانك اللي ضحى هنا مالها ضد قار برانك يوم ملينا عيان أكاد الحمد لله وجهي واكاس صحة وحي كتب بين إن شاء الله وادي سوس عسين دونا أضعف ماذا قبتها برانك اللي وجهته حبس اللي وصل صباح. الحمد لله في أنا وهي قرناني فرقست ويبدعها خطرت بين على وعبسنا لكن صدقوا رجعوا أنا سوتشي إذا أنا وحبا يدي خالي بيسين أنا جيفنا وحبا يدي خالي بيسين إلهي البداية ما ينتقل من الآخرة أحسن سمينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أصحاب تسوي لوادا معلومها يوتيوب كي وحنا سوق جلين المها اسكول كفصح إيجا أهم مركب مشغولة إسكن نقضي ما أنتم حربنا كهالله فهم في عني أرنتي ده خرط بحالي كرب لسيد كبا اسمه دارا ضمرك كود جنا يو كرب لسيد كبا اسمه دارا كوا اسكوجو تجي أو قبل هانت اسكوجو تجي فهمنا وحن ليه قبل وقرن وحبا مطرن فهموا وجبر صوماليين gabar kasta oo Soomaaliyeedna hadaad ku wiiqsatid mid dhibaataysan hadayna adiga kugu dhicin gabadhaada ku dhacaysa islaamaha ku wiiqsanaya fahmo ama sheekada qabiilka u bedelaya ama dhoosha ka qoslahayo fahmo waa gabar Soomaaliyeed dhibka fahmo ku dhacayna haduuna maanta kugu dhicin biri adu kugu dhacaya fahmo dhibka waa la qaybsanaynaa ولا دريمينا حنونك وقبر صوماليات وقبر دينو كالي واتان دلو كالي فهمنا اللي بالآن باندالي فهمه هو يديد هذا كهراء إسلا هذا اللي حتى وحنكو إرميشان شوغا كين أنا مركا كين حتى واشاريسنا وحنكو رولا الكين يكسوود انت هايسكتي معدو أنا إلهي درتي سعاونايا انتي وحكا للوغة هلايو haddana istiil sidiyaan leeyahay haddii ilaahay idmana waan la xiriirayaa gabar kasta oo fahmo u kacday geeskayga ana uga kacaya diyaaraan la ahay fahmo qof kasta oo garab istaaga maanta way u baahan tahay Nairobi maanta dadka ku goobtay waa naaga baasboor Nairobiyaan haysta ama citizen ka ah Nairobi reason ay ugu goobteen kuleyba ilaa hadda ma garanayo laakiin fahmo waa gabar yar oo dhiban dadka qolalka iyo gruubada ka furanaya kulligood daacad ma wada aha daacadna uma aha fahmo inay caawiyaan fahmo ilaa xilli horaan sheegayna inay dhiban tahay inay caawinaad u baahan tahay in la caawiyo u baahan tahay fahmo hooyadeedna kuleyba waxaan leeyahay waan kula dareemaynaa hooyo dhibka gabadhaada ku dhacay abaayo hooyo kasta dhibkay dareemayso baa maanta dareemaynaa waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta gabadheeda lagu kor garaacay fahmo waa gabar Soomaaliyeed qofkii qabiil u saaran nan qabiil waxba qabiil wax ma taro waxa meeshaan dhigay oo sidaa naga dhigay waa qabiil fahmo waa reehbel waxba ma tarto horta qof kasta oo aqli leh gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh waa gabar Soomaaliyeed xanuunka gabar Soomaaliyeed ku dhaca maanta dhaawaca fahmo wajigeeda loo geystay shalay qalbigay ka dhaawacneed maanta qalbigii laba jeer bay ka dhaawacantay korkiina waa ka dhaawacantay fahmo dhaawaca qalbiga iyo dhaawaca korka ya istiil waa u laba jibaarmay maanta waxay dareemi kartana qof oon dareemi kara ma jiro afka un baan ka hadlaynaa anagoo dhan fahmo ilaahay oo booga dhayo ilaahay dhibkana ka dulqaado kuleyba inta uu istaagtay baan ka mid ahay bana u taaganahay horna waa ugu taagnaa haddana waa ugu taaganahay fahmo wixii aan u awoodo inaan u qabto anka Nairobi ha laga soo wado inaan maanta iraahdo
oonu istaagno oo aan hooyo annimo aan maanta ugu halgano ugu istaagno. aniga ka xalima ahaan waa isla hadalna Xaawo Fahmo hooyadeed haddana waan la hadlayaa gabadha in Nairobi laga wado baan anigu markastana harna waa ugu iri way Nairobi waa meel dhib badan. Nairobi waa meel qabiilku aad uga shidan yahay aad u dhib badan qofka si fudud lagu xiri karo si fudud lagu dilaayo maanta dadka intaan u geysta bari maxay u geysan karaan ka badan ay u geysan karaan. marka ilaahay ha u booga dhayo ilaahay dhibka ha ka dul qaado. Fahmo hooyadeed iyo Fahmana waxaan leeyahay dadku gacal ma wada aha dadku gacal ma wada aha dharka baa la wada huwan yahay dadku gacal ma wada aha. Fahmana intii uu istaagtay oo ilaahay dartii ugu istaagtay ajri xasanaad ha ka siiyo. intii ku dacdacsanaysa maantay wax isbidaysana biri agtaada ka fiiri wax dhibka Fahmo gaaray aduguna agtaada ka fiiri. war kale oo aan sii iraahdo malaha aad baan la diiqaysanahay gabadha yar dhibka maalin walba u nuglaatay waxay noqotay far bugta far ka dheer haddii gacmahaaga far ay aad ku bugto wax kasta way u nugushay jug walba way ku dhacdaa. marka Fahmo waxay noqotay far bugta far ka dheer dhibkana ilaahay ha ka bixiyo qof kasta dhibka kuma waaraayo ilaahay ha ka bixiyaan leeyahay. dhammaantiina waa in salaamayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.